dadweynaha ku dhaqan deegaamada kala duwan ee hoos yimaada gobolka awdal ayaa maanta waxay sameeyeen isku soo bixii ugu dambeeyey maadaama maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka deegaanadaasi kala duwan waxaa isku soo baxaas dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddan waxaana halkaasi ay uga jeedeen khudbado ay ku bogaadinayaan in dadweynahaasi kala duwan 13 noofembar marka la gaaro inay doortaan xisbiga rajada shacabka ee waddani aan halkan uga sheegayaa reer tidubka jooga darya dheere xariirad gobol amaasiya culaacule dhidhiid waddani inaan nahay reer tidubka inaad gacantiinna ugu hiinisaan oo kaarkiisa kaarkiinna ugu hiinisaan xisbiga waddani todobada ilmo tidub cismaan iyo intala degan waxaan saarinaynaa inaan waddanina haddii aan reer tudub nahay oday dhaqameedkiinninaa nahay maanta annagu waxaan garanaynaa waddani waxa weeyi ninkii ku hiiliyaa loo hiiliyaa iyo beelweynta didub cismaan soo iskuma raacin inaan codkeena siino waddani soo ballan maaha soo ballan maaha haweeyaan maanta waxaan sagootibaynaa kulmiye waxaana soo dhaweynaynaa xisbiga waddani ee isbeddel doonka inaan xisbiga waddani yihiin inaan codkiina ugu hiilino wax kale uguma hiilin karno soo bixitaan uguma hiilin karno wax kaleo dagaal kale uguma hiilin karno waxaad ku argoosan kartaa waa gacantiinna gacanteennaan ku ciilbaxannaa insha allaahu dhakhtar baan helannaa dibidajin baan helannaa agoomaheenaan helannaa 13 noofembar 13 ayaan siinaynaa ayaan guusha leh ayaan codka siinaynaa ayaan bedelaynaa waana inoo ballantu waa maalinta codka yaanu idinka khaldamin xisbiga waddani ku hubso kaadhka yaan lagaa qaadin lacag yaan lagaaga qaadin jiritaankaagaa la qarinayaa horaan u sheegay ka digtoonaada kaadhkiina xajista ku hubsada xisbiga waddani guushii yar baa ka hadhay 2-3 cishaa ka hadhay intaas adkaysta ku hubsada kaadhkiina xisbiga guusha oo loo taro dhallinyarta oo mustaqbal loo furo oo wax wada lahaanshihii isku ahaanshihii la soo celiyo dadka ina kala irdheeyey ina kala durkiyey ina kala fogeeyey waa kulmiye cabdilaahi inta dadka ina kala fogeeyey waa xukuumadda kulmiye kulmiye way tirtay waa bedeluu baa loo bixiyey way socotay kulmiye wadajir baynu u hawlgeli wadajir baa loo shaqayn waxaan joognaa maanta jufadii jufagililay deegaankiina waa kaas waxaan maanta waddani caddaynayaa in jufada iyo deegaankeeguba uu yahay xisbiga waddani wata halkaa ka muuqata aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciddii wax kala sheegaysaaba ha sheegto laakiin jufadu waa waddani waa cimraan xuseen aadan foganaaraga xorta ee star tv borama